marka hadii ilaahay idmo xisadaha halkan xogaa la shegshegaynana xumaa amin xumaa iyagana waxaan u baaqayaa in lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad aniguna diyaar baan ahay inaan qaybtida ka qaato laga bilaabo biri oo aan arko halkan laga bilaabo dhinacyada wax ka gaari kara wax ka qaban kara xisadaas maalinti dhoweyd eeriyaas degmada carmo ciidamada dowladda iyo ciidan kale oo isagu dhinacaas buuraha ka yimi ay isku sigteen in ay ka dhacdo fidmad soomaalida waxay ku mahmahdaa balaayo daba la qabtay leedahay gese la qabtay leedahay daba la qabto male intaan dhiig dhicin baa waxba qaban kara haddii dhiig dhac walaban qaban karo aniguna wa isku taxallujinayaa inaan dhinacyada wax qaban kara oo kuwaasna wax ka qaban kara ciidamada buurta muhay ka yimi iyo dhinaca dowladda labadaba wa isku taxallujinayaa haddii ilaahay idmo waxaana rajaynayaa wadanimadeeda in loo soo joogsan doono oo nabad lagu xallin doono wax nabad ka wanaagsan waa la waayey balaayo iyo fidmo intayan kuu bilaabin baa laga hortagaa aada baana u mahadsantihin waana asalaamu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.